وهجاك مدو سند اه هيا كدمان دورشة برلمان كالصوماليا وحاس ليس ويديني ان دورشة هل قف اي هل عودة اي كدع دونتو سيدي لغو بلانسنا ان كستو قدق دورشو ينك قران كولي امن سنهين ان حلقو دي لغو قبان دونو دورشو ينك هذا بس صوماليا ملو ديارين كرا دورشو هل قف اي هل عودة يدو اي جيران عقابة دورة سيدا وقتيق او كوبان اي حالدها امنيقا iy khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira barnaamijka waxaa igala qayb galaya Shamis Hussein oo ah aqooyahan wax badan ka qortay arrimaha Soomaaliya oo istuudiyaha ila joogta sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho qadka toos uga jira Hussein Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed waxaa magaalada Nairobi isna Skype-ka uga jira Cabdirashid Khalif Haasho agaasimaha fulinta macaadka Heritage oo halkaasii ku sugan saddexdiinaba soo dhawaada hadii aan su'aasho ugu horeeyso si Hussein oo ka tirsan gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Hussein doorashooyin hal cod iyo hal qof ah Soomaaliya ma ka qabsoomaysaa sanad gudheed man su'aashas jawaabteeda anaga 2 August ayaan bulshada Soomaaliyeed xil dhibaanada urrada bulshada rayidka ah iyo elite-ka magaalada Muqdisho ayagoo joogan ayaan kulligood uga jawaabnay ha wadankan waxa ka qabsoomi karta doorasho hal qof iyo hal cod ah doorashada hal qof iyo hal cod ah ee wadankan ka qabsoomi karta waxa laga qamanayaa dhamaan meel walba la gaari karo amnigeeda la sugi karo sida hadda uu sharciiga doorashooyinka ee baarlamaanka la geeyay uu u nidaamsan yahay ama u qoran yahayna wadanka oo dhan waxa laga dhigayaa hal deegaan doorasho waxaana ku tartamaya xisbiya siyaasadeed waxa bilaawday oo aan diiwaan gelinay xisbiyada siyaasadeed si kumeel gaar ah waxay bilaabeen xisbiyada siyaasadeed in dadka siyaasiinta waxay ka guureen inay qabiil wax u doontaan Hussein waa ummada Soomaaliyeed doorashada rabitaankeeda ayaa ku xiran iga raali noqo waqti yar haysana gudaha waanu u gali doonaa ha ayaanu ka soo qaadeynaa jawaabtaada Cabdirashid soo dhawow aan ku soo galiyo khadka dhawaan ayaad qorteen qoraal ku saabsanaa doorashooyinka iyo qaababka ay macquul tahay inay doorashooyin dalka Soomaaliya uga dhacaan ma la qabtaa Hussein in sanad gudaheed doorasho hal qof iyo hal cod dalka ka dhici karto hal qof iyo hal cod doorasho ah baaraftigeedu u baahan maxaa la yiraahdaa in la sii waadixiyo waxa kaloo muhiim ah goorta ay dhacayso in ay dalkaasi laga wada hadlo iyo in laga heshiiyo oo dadkii hawshan lahaa ay ka heshiiyaan marka hawlo badan baa ku horeeya laakiin 2 sano kadib 3 sano kadib waa dhici kartaa inay dhacdo hadda laftigeedana haddii hawlaha taagan la xaliyo waa dhici kartaa xataa in la dadaalo oo doorasho noocee ah noqoto wax dhacaan laakiin caqabada badan baa jira oo ka horeeya oo hadda walaalka Hussein xayaabaha uu tirinayo waxaa ka horeeya isafgar siyaasadeed oo maaragtay dadka siyaasadda isla leh inay ka heshiiyaan nooca hadda isagu u sheegayo in laga heshiiyo dowladdiina hadda iyo goboladiina waa kala taagan yihiin baarlamaankiina sharciga u firfirinayo sharciga hadda ku warxataa ay ku aan diyaariyeen ma ahan sharci habka u dhigan waayo oo xukuumadda ay wax ka bedeshay marka waa garta Cabdirashid hadalkaaga waxaan kusoo koobayaa in la fasiro ay tahay doorashada hal qof cad xilliga la qabanayo iyo khilaafaadkaas badan in la xaliyo Shamis ayaan soo gelinayaa Shamis bisel siyaasadeed iyo isutanaasul Soomaaliya ma ka jira oo doorasho lagu dhigi karo sanad gudaheed horta bisel siyaasadeed ma jiro oo adiga arkaya Kismaayo waxba ka socda cadaado iyo waxba ka socda af aan lagu hadli jirin oo bergi hore ee Soomaalidu ku hadli jirin oo daayira ah oo aad u tiro badan inuu waa jira ciidamo ajnabi ah oo arrimaha la yaab ka leh ay Soomaalidu baratay inay isu adeegsato ummad kale oo waa jirta hase ahaatee waxaan ku soo gabagabeynayaa rajadu lama lumiyo sidibaadalba xarintii akhrida garanaysa af carabeedna wuu ahaa fangariisna waa loo bedelay titlekiisu wuxuu u badnaa kulama waqactu masiibatan suma masiibatan ukhra dib kale ayuu xiga haddana maalin maalmaha markaan soo koobashay kadisi maalin maalmaha kamid isagoo badda ku jira oo dooni wataa dunidii ba caasifada ku kacday weer murtay qoriba u soo haray wuxuu is arkay isagoo shaadeel baxri fadhiyo ladaan qorigeena banaanka isagoo fadhiyo qorigeena uu ag yaalo markaas uu ma bayna qamda talayn oo intibaahataha yuqayr allah min hal ila hal soomaaliga albirqsi baa lagu yiraahaa ilaa inta ishaad u day ay furmayso haddana xidmayso waa albirqsi ilaahay xaal waa bedela maadaama ummad muslimaan nahay dadka soomaaliduna dad ahaan aanay cool u ahayn siyaasi ahaan ay ku kala maqan yihiin waa garta aad iyo aad u maasantahay fajaa waa dhici kartaa ba hadalkaadna ku soo gabt Hussein aku soo noqdo
doorashadan dhacaysaahi iminka noo fasir halkay ka dhacaysaa sidee u dhacaysaa walaal horta doorashada ka dhacaysaa doorashada horta baarlamaanka waxa la dhaariyay 27 December 2016 baarlamaanka waqtigiisa waqtiga ayuu ku eegtahay marka dhamaadka December ama January 2020 ama 2021 in baarlamaanka la soo xulayay tahay midda labaad waxaan rabaa inaan ku sheego hadii iyadoo wadanka uu nabad yahay wax walbana ay diyaar yihiin hadii dadka la yiraahdo doorasho ma rabna haday yiraahdaan macnaheedu waxa weeye inaan doorasho loo qabanayn waxaan leenahay anaga technically wadamo badan oo wadankeena lamida ayaa doorasho laga qabtaa wadankeenana waxa weeye doorasho waa laga qaban karaa mideeda kaleeto habka xulashada ah ee qabaailka markii la sameeyay waxaa loogu talagalay 4 sano gudahood in looga guuro 20 sano uu marayaa maalintii la sameeyay waxaa la yiri xaq ma ahee waa xal weeye dad fara badan baa marka waxay leeyihiin kii la yiri xaq ma ahee waa xal dadka ha lagu hayo ummadda soomaaliyeed waxaa masiirkooda gooyay dad kooban oo markay ugu bataan hadda 10,000 oo qof ama 14,000 oo qof gaaray waxaa la heli karaa 1 million ama 2 million ama 3 million oo qof oo codeyso oo meel walba meesha la gaari kara ka codeyso guddiga magaalooyinkii laga qabanayaa wuxuu soo xaqiijiyey hal mar aan dhameeyo 1 minute second wuxuu soo xaqiijiyey in ka badan 2,000 oo goobood oo dadka lagu diiwaangelin karo hadhowna laga codeyn karo sakuuratigoodana iyo nabadgelyadoodana la sugi karo magaalooyinka tuulooyinka waaweyn ee dhulalka ceelasha ku yaala waxaan aaminsanahay in wadanku uu xisbiye u guuro qabiilka uu ka guuro in baarlamaanku uu ka guuro mid oday uu soo xulay oo u guuro mid dadku fikrado iyo xisbiye ay ku tartamaan sida adduunka ka jirta dadka Soomaaliyeed dadka adduunka ku nool kama duwana adduunka ayay ku nool yihiin waxaan rabnaa dadka researchers-ka ah iyo dadka wax qorayana inay arrinkaas xoog saaraan Cabdirashiid ayaana la jooga dadka wax qoraya rajayska Cabdirashiid 2,000 goobad in doorasho lagu dhigo ma raja ma soo wax dhici kara horta waa mahadsan yahay guddiga doorashooyinku waa mahadsan yihiin ayagoo inay diyaar garoobaan oo wixii farsamaha diyaariyaan waa looga baahan yahay waan ku mahadsan yihiin laakiin horta waxaa loo baahan yahay in sharcigii la ansixiyo oo la ansixiyo baarlamaanka hadda guddigu qabtay oo sharciga xukuumadda la yiri hal la fiiriyo sharciga xukuumaddu gudbisay waxaa ku qoran iyo sida madaxweyne loo dooranayo iyo sida dastuur ku qoran ismalahan maamul goboleedyada walaalkii in la weydiiyo maamul goboleedyada ma loo baahan yahay inay doorashada hannaanka noqonaysa talo ku yeeshaan marka xoogaa waxaa moodaa isagoo wuxuu ka hadlayaa farsamadiisii laakiin hannaankii ku horreeyay oo dhan baa lagu heshiisayn arrinta habka wax loo dooranayana ma ahan hab oo maaragtay iska soo tuura qof baa ku danaysan kara xuseen su-aasha ka jawaab maamul goboleedyada maxaa doorkooda u yahay heshiis ma la leedihin bishii may mise juun 2018 communique ka soo baxay shirkii baydhabo waxaa ku caddaa in wadanka ay doorasho guud ka dhacdo xilligaas maamul goboleedyadii wadanka ka jireenna way ku heshiiyeen nooca doorashada iyo qaabka ay noqonayso haddii hadda la yiraahdo hataa doorashay aan la qabanine habkii xulashada ahaa ha loo laabto soo in lagu heshiiyo looma baahna haddii gobol uu yiraahdo aniga dadkayga lama xulayo soo awood uma laha inuu yiraahdo waxaan rabaa Cabdirashiid inaan su-aashaas ku celiyo Cabdirashiid maasiin walaalkii horta waxaan qabaa guddiga doorashada inay maaragtay ay aashood socdaan shaqadooda wadaan farsamada ka diyaarsadaan laakiin hawshan hawl siyaasadeed weeye waxaa loo baahanyay baarlamaanku inuu xeerka noocii doorashada ansixiyo oo baarlamaanku ansixiyo siyaasadda dadka gacanta ku haya goboladan u leeyahay 2,000 magaalo uu sheegahayo dadka ka taliya inay aqbalaan baa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay in horta dastuurka ama la dhammaystiro waxyaabaha isdiidan oo xeerka doorashada ku jira farsamooyin badan baa loo baahan yahay laakiin guddigan way la fiican yihiin waa dadaalayaan waa isdiyaarinayaan laakiin siyaasiyiinti waxa u yaala kala maqnaan badan marka waxaa loo baahanyay walaalkay inuu arrintaas usa ka hor dhicin uu siyaasiyiinta kula taliyo inay howlahan soo afjaraan oo go-aan ka gaaraan oo xaliyaan laakiin asagoo hadda ma dhaho wax ka toosan yahay asagaa ba dhici karta shamisan soo geliyo guddiga doorashooyinku way isdiyaarinayaan rajo badan ma qabaan qolyaha waxa qorqore Cabdirashiid oo kale soomaalida laftooda diyaar ma u yihiin dad soomaaliyeed oo wax dooran karo dalka inay ka jiraan ma kula tahay maya dadka soomaalida dad ahaan iyo madaxdu waa kala jaad dadka soomaalidu sidaan maalin horeba halkan uga sheegay waxay ku xiran tahay siyaasigu
ninkii afrikaanka ee buugga qoray wuxuu yidhi siyaasigu marba dhinaca waxa weeyaan waa windkii dadkuna waxa weeyaan maxaa la yiraahdaa garaaskii ama segeedihii marka siyaasigu hadduu xal wanaagsan la yimaado dadka soomaalidu waa diyaar inay diyaar yihiin oo qalbi wanaagsan yihiin waxaad ku garataa iyagoo doodaya haddana dad ahaan ma kala maqna waa waxyaalahay soomaalidu ku guuleysata hase ahaatee siyaasiga soomaaliga maanta diyaar maaha inta la leeyahay marka ugu horeysa ninka siyaasiga dowlad heblaayaa wadata ilaa ninka uu gaadho horta inay soomaalidu wadato oo uu danta soomaalida garto oo uu maxay ahaytay ka horeysiyo wadaninimada iyo maxay tay soomaalinimada maamul goboleedkana madaxweynayaasha laga daayo loola yimaado wax la yidhaahdo sida wadanku ahaan jiray gofernaro loo bixiyo waxa ka horeysa war horta in la tafqiyo tiriwaxaan laynoo qoray oo dhanna dadka kale qorayna dib loo eego waqti badan ma hayna shams xuseen aad iyo aad umahadsantahay cabdirashiid iyo xuseen labadiinna waa idiin mahad celinaya inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka caawiya caalamka intaan mar kale dib u kulmi doona waxaan idinka tegaa sidaas iyo nabadgelyo Thank you.